kusoo dhawaada warka duurnimo ee aalan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa duurnimo jimca ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya wasiirad khadiija maxamed diiriya oo lagu eedeeyey inay xog ku haysato guri jeneraal maxamed abshir uu leeyahay isla markaasina maxkamadda looga yeeray gobolka banaadir ee gebi ahaanba diiday qoyska jeneraal maxamed abshir muuse iyo wakiilkooda ayaa ku eedeeyey wasiiradda cusub ee gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka inay muddo 4 sano ay xoog uga haysato guri ay ku leeyihiin magaalada muqdisho kayladhaanta qoyskani maxamed abshir oo saxaafadda la marsiiyey ayaa waxaa ka hadlay wakiilka qoyska maxamed abshir oo sheegay inuu ka kiraystay guriga ku yaala kaambada ee ku dhow taliska booliiska iyadoo markii ay hore 2 sano kiro bixisay kadibna ay diiday gebi ahaanba inay kirada bixiso halkaasina xoog ay ku degan tahay wasiir khadiija maxamed diiriya ayaa la sheegay inay guri kale ay dejisay guddoomiye ku-xigeenka 2aad ee baarlamaanka mahad cabdalla cawad waxayna askar u adeegsatay wakiilka qoyska iyo wiil uu dhalay jeneraalka oo lagu magacaabay cismaan maxamed abshir markii dacwad ka furteen maxkamadda gobolka banaadir ay gebi ahaanba iska diiday inay tagto wakiilka u dhalay jeneraal cismaan maxamed abshir ayaa madaxa sare ee dowladda ugu baaqay inay arrintaani soo farageliyaan ayna wax ka qabtaan arrintaani wasiiraddana looga qaado gurigooda ay xoog ku haysato islamarkaasina sheegay haddii ay dalka cadaalad ka jirto in madaxda sarsare maxkamad la saaro islamarkaasina lala xisaabtamo tani waxay fadeexad ku noqonaysaa ra-iisul wasaare Roble iyo wasiiradii sida cusub islamarkaasina wasiirada qaarkood guryo aysan lahayn xoog ku haystaan dhinaca kale yuusuf dabageed oo si kale u dhigay xiisadda hirshabeelle waxaa maalmihii u dambeeyey khilaaf xooggan ka jira dhismaha maamulka hirshabeelle kaas oo ka dhashay isbeddel degdeg ahay oo la rabo in lagu sameeyo hoggaanka sare ee maamulkaasi taasi oo saameyn weyn ku yeelanaysa xilalka ay beeluhu ku lahaayeen maamulka guuxa khilaafkaasi oo ka taagan jowhar ayaa siyaasiyiinta qaar soo warinayaan in la damiyey halka kuwa kalena ay ku doodayaan middaasi beddelkeeda taasi oo jahwareer cusub horseedaysa dhismaha hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed guddoomiyihii hore ee gobolka hiiraan ayaa hadda isku dayaya inuu daboolo xiisadda dhismaha maamulkaasi ka taagan isaga oo sheegay inaanu jirin wax khilaaf ahay oo iminka taagan waxa uu yidhi inuusan jirin khilaaf hor taagan dhismaha maamulka hirshabeelle xilli dhowaan lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada baarlamaanka 2aad ee maamulkaasi dabageed ayaa warbaahinta u sheegay in xilligani uusan jirin khilaaf islamarkaasina dhowaan si toos ahay loo gudageli doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynahaba wuxuu carabka ku adkeeyey in xildhibaanada cusub la dhaarinayo xilli uu jiro guux iyo cabasho ay qabaan beelaha qaar halka ay soo xulistooda ay dibadjoog ka ahaayeen maamulka hirshabeelle waxaana soo xulay dowladda federaalka soomaaliya si kastaba dabageed iyo siyaasiyiinta ku aragtida ahi ayaa qaba in dhismaha maamulka hirshabeelle uu socdo si habsami leh halka siyaasiyiinta kale ay qabaan in si aan habboonayn wax loo maamulay iyada oo ay soo baxayso cabashada beelaha qaar oo xaalad cakiran gelinaysa dhismaha maamulkaasi dhinaca kale golaha wasiirada soomaaliya oo ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2021-ka shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa lagu meel mariyey ku talagalka miisaaniyadda sanadka 2021-ka ay qayb ka tahay qarashka doorashada iyo sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiiradii xukuumaddii xilgaarsiinta miisaaniyadda guud ee sanadka 2021-ka ayaa dhan 671 milyan oo u qaybsan 3 qaybood oo kala ah dakhliga gudaha 260 milyan iyo kabka miisaaniyadda oo noqonaysa 177.9 milyan halka ay mashaariicdu yihiin 204.8 milyan miisaaniyadda ayaa diiradda saaraysa fulinta qorshaha qaranka waxaana la qoondeeyey dhanka horumarinta qadar dhan 38 milyan lacagtaasi ayaa lagu bixin doonaa arrimaha kale ah 1 caafimaadka 2 waxbarashada 3 kahortaga fadaadaha 4 cadaaladda iyo garsoorka 5 dib u dhiska wadooyinka 6 dastuurka shirka golaha wasiirada uu guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa laysku raacay sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiirada xukuumaddii xilgaarsiinta kuwaasi oo isugu jiray xeerar siyaasad iyo heshiisyo ay galeen xog xasaasiya madaxweyne farmaajo oo dulmi iyo cadaalad darro ku sameeyey beesha ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre 3 sano iyo bar wada shaqayn kadib dhammaadkii bishii julaay ee sanadkani ayaa laga fursan waayey in lagu laabto dhaqankii soo jireenka ahaa ee salka ku hayay ee madaxweyneyaashu
ay lacag ku bixiyaan ridida xukuumadda waxaana xilliga wixii ka dambeeyay sare u kacay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya farmaajiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre loolankaas oo dugsanaya cidda qabanaysa hoggaanka dalka kadib muddaxileedka hay'adaha dastuuriga ah ee dalka oo ku eg Febraayo 8-2022 ayaa horseeday duulaan siyaasadeed saqiira gowrac ah oo madaxweynaha dalku uu ku qaaday Xasan Cali Khayre cid kasta oo si uun uga ag dhaweed ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo guud ahaan beesha murugsade oo abtiyaal u ah caruurta madaxweyne Farmaajo maalmo uun kadib markii uu xafiiska baneeyay Xasan Cali Khayre waxaa si aan gabasho lahayn xoog looga qaaday gaarigii Yaxye Cali Hareeri oo qaraabo dhow ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya gaariga oo la wareegadiisa ay mas'uul ka ahaayeen saraakiil iyo shakhsiyaad kale oo qaraabo la ah madaxweyne Farmaajo ayaa markii la dhacay wuxuu marayay iridda hoyga uu deganaa Khayre taasoo ahayd bilowgii ogaanshaha xishood la'aanta Farmaajo madaxweyne Farmaajo wuxuu sidoo kale eriyay oo sharci darro ah iyo xilka ka qaadis isugu daray taliyihii guudada 16aad ee danab sabab la xiriirta inuu Xasan Cali Khayre heeb la wadaag yahay waxgaradka iyo ganacsatada murugsada ayaa dhowr jeer ugu tagay xalka gaarida xariga gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik hase yeeshee marnaba dheg jalaq looma siinin waa arrin kale oo dadka dhegafaar ku noqotay ama ku riday markii ay soo baxday in madaxweyne Farmaajo oo wasiir ku xigeenka beesha murugsade ay ku leeyihiin xukuumadda ugu dambeysay uu ka qaatay una wareejiyay jufada hoose xukuumaddii Xasan Cali Khayre uu hoggaaminayay waxaa beelaha mariixan iyo murugsade ku matalayay min hal wasiir ku xigeen maadaama ay haysteen labada jago ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha saami qaybsigaasi waxaa lagu bedelay amar kasoo baxay Farmaajo waxaana wasiir ku xigeenka murugsade loo wareejiyay mariixan mariixan hadda waxay golaha ku leeyihiin wasiir ku xigeenka caafimaadka iyo wasiiru dawladda arrimaha dibadda halka murugsade ay ku leeyihiin wasiirka boostada oo kaliya beesha murugsade oo kulamo ka yeelatay sida laga yeelayo xadgudubyada iyo beegsiga gaarka ay madaxweynuhu ku hayo ayaa isku raacay in laga gaabsado oo la adkaysto boqolka maalin ee xukunkiisa ka dhiman maadaama marka laga tago madaxtinimada oo xidid la yahay suuragalna aysan ahayn in ay ka cad goostaan dadka sida aadka ah u yaqaana madaxweyne Farmaajo ayaa ku doodaya inuu yahay nin aan xeerin xididnimo sidoo kalena cidda ay isqabtaan jecel inuu la galo dagaal saqiir gowracahi oo aan waxba la iswala haarin hase yeeshee waxaa dad badani isweydiinayaan inuu xilo guban yahay oo reer xididkii iyo dadka kale ay isugu mid yihiin iyo inuu kala garan la yahay in Xasan Cali Khayre oo beesha murugsade qof ka yahay ee murugsaduhu aysan Khayre ahayn oo ay yihiin beel ka mid ahay beelaha Soomaaliyeed oo xuquuq iyo matalaad ku leh dalka ayna lagama maarmaan tahay in aan lagu xadgudbin xuquuqdooda in kasta oo Farmaajo uu dhaqamo cusub oo lala fajaco uu ku soo kordhiyay dalka haddana wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee ra'iisul wasaare ay isku naceen daraadii xuquuq beeli ahayd oo ugu wareejiyay beel kale dhinaca kale xog xasaasi waare oo magacaabay guddiga doorashada heer dowlad goboleed madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle maxamed cabdi waare ayaa magacaabay guddiga doorashada dadban ee heer dowlad goboleed guddigani oo ka kooban 8 xubnood ayaa waxaa wehelin doona oo la shaqayn doona 3 xubnood oo ay soo magacaabi doonto dowladda Soomaaliya iyada oo sidan oo kale dhammaan dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay soo magacaabaan guddiga heer dowlad goboleed ee ka shaqayn doona doorashooyinka dadban ee dalka.